أنا حلكي قوي ما ضاح وما وضع ما أني يا حناك بضم ما أظن حقي قرن ما أنا حساب تمي ما أظن حقي قرن ما أنا حساب تمي صباح وناكسن وناكسن وعن مرو نوبيلا أبانا إن لكم ما لكم مكران أذكر عليه ما هي أنا واحد مكوقة بكرة هذه إن أنا الشقاء وديست إلا هذا نقف إصاوة عدم جرتو صالق ما أدري أنا جاك صاوي عدوني السوق ما سوق تدم حدا عين إن هذا أيضا أبانا هذا رتاو مش خلص أنت وقفت أص لما هذي دقيقة كل يعني أنا أبانا وقت جدنا إجسيسه هذا أبانا تلاف إنك لسوي حر ما فهمت وركيجا هذا رتانا نبدي أيام قديلا باي adiga maxaad naag ur la amal oo dhalaysi war socotaa ina bedelsi waxaan la yaabnaa aniga ilaahay sharaf wuxuu ku sameeyay war dishnaawe agti adiga shinaawe waxaad karbtay ilaahay dafaami lahayn aniga shinaawe waxaan kala waa qandaraas koor nabiilu uu ka qaatay haddeertaan waxaan u maleeynaa inuu ka qaadan karo asaga qandaraaska adiga maartu mas asaga war tarti ishek dafaami lahayn hada anagi asaga iska shara waa ka qaadeena u maleeynaa tookadan qandaraaska naagi gade sharaf khair sheek ogdi shinaawe nin sahlan ma aha shaqoona la shaqeyska dhaafay dar alna wala shaqeyta wadiidi ee soo rabahe falkina nabiila ka soo xadno oo aan qandaraaska lacag raqiis ku dhimisaan u guuleysanaa anaga arbilaadan yaa la amina ah dadkan war naga aamsa adiga sida wax yeelayna ka fikiruna sa wax yeelay tii gurmeelo tashoo simbe shiri falkii meel kirtaa adiga ma la heli kara falkaas falasho idil cali ninka la leeyahay gacanta ka saarta meel aan ogeyn u geey waa dahelad inaad tahay wadii leedmi ah yaa salaam waa kan xisa duqmirooda kala dahmi aan aqta ما الإسلام إنا دعو إنا مراد كيش ما نحرك المجرمية واحد علم أو سعدي إيش وجه الشريف أنا جا أديك علي منو هلك رجرب إنه نوسي علي جرب وكسي إسكندا في يوكو ودي بعد سنة وكل لا ده دول وشيك النبي نقول لك لا دول تون ودي بعد سنة سود ده عادس كده ديو أنا قد أت سنة أو قندراس كي نسال مو كل ما دينا سبحان الله إلا إما كوجلي ما شراء من هنا وجل لك ورنا أمس أديك ما شر أنا وكأخذ دم وكين شركة كاسوق بجلي
فرحة عدي فرحة محادة عمق ليست هاي معنتك فريسي سعدان وكسو جيدي إيش يقبل هاي معن هاي أنا كأنا وحاهم كاري إنا ألك هاي محيق سويسي إيش يقبل هاي أنا واقوحيش أنا واقوحيش هاي معن لكن داقة وحكا لينك أركوي إيش يقبل حاجرين هاي معن هاي أبي وقوح ناقشي هاي حقو نفضي هاي شامش لحي أبي ألي أتحناج شي كبدي دا اسمها كده هاي نساس ساس ما يا هاي أشو حميدين لك أنا جا فهم هاي مع شلالي هلا كشالة وات أليق هاي تك أبي مش لحي ما حكى ودان السادة هلا كشالة وات إيشك هاي أدي شلالي هلا كشالة غط النيرفوش الشغل على نوي بلطة أدي نوع نوع كلا أطالة وحنا قبل إيش كتاف نوك بلي هاي أيوة حيوة عضمال تأمي ترى كفتيري إذا شغلت أسكي جوجين ربا مايا حوغايا رأيا إيدي مناني حوغايا سألها كوبضي يا أخي إن وحن كاربا قرب ير إن هذي سيسا حكم معناها دينكو قارو تصلي وصود ده لكن مركان أرنت آد أيو أدكتهاي درتا ضرورها أكرا ضيحة حتى أتقا هاي قبيا بنقضة ما أنت بحيتها صح قبيا أيها النقطي رنانتو حربا أرنتان أدقو يعبسي قلنين إن هذي قلتا لسو أنت سيان كاربا مئي سميني سان أنا يبغى عبس كيلو سان مركانة حدوق فوح جاري أنا جاي جاري هبقى نادقة مكولات عبس سان يجي رانس لكن أرن كان مستقبل كي جاي أكو حرن أنا جرنا هانتي قبل دي الليل أنا وأخوش قرب كذا يعني هي قربل بق يا قربل بق فرحيري سقال سعيو بسك كينا نبيل زهر قبل دي ذا وحنا ماشى كوش سكتة قبل الشقالة ذا حافظنا وحافظ مضحيت وعدلو وحنو باهن هاي لبويل او قمر جيالو اك او قبدا ايسو افضوبا نما كسوح اسكاكي ديغايان سيدي نما قبدا ايسو افضوبي كروكالي كتبنا عنيقا وحي شقدي دا كقبصان دانو صباحو ناكسن بيبيا ويه بوغي مالحا ساعة داو ورمي اقاني دافا اوري دافا مركو قبدا قاري قلنا ايو حسكا دا يسيدو قف ببادنا لابركان كلو فانا اساقنا سيد لابا واينو اي قراعا سيو قرشيغ ايغو فوضادو انا انقرغ فوقالو بالفيري هانتي دانان ادكو راحيسني سيد نبيلا انا اسكالي وهانتي دي ديا ولاو اياب الدنيا سالي ميا الدنيا إن شاء الله وأنا هنتين دونا أني غنا وحوين معها وانكو سلامي وانكا خادي رنت ماقان وحنا باركا كوكو دون ساسا ديهن قفل ببوسكي جوغو سانو كلو وصم الله الحمد لله دي فرحنا وانا بتقبتو وانا وقبتا حوير شوغا قلماني واسكا عف ما تقبتا الحمد لله دكتور كوحو الشاقي إنا دي حال دادا يا حنتا الحمد لله والله ما نقدمنا أدعف ما دودت مركا عدا تلفون كو دري إيشك سيما كوكي أما كوكو إن وإيش هيك تعلم بركودة أنا كوع إن رنانت أنا قف كل جد نول أيانا هاي قف ما إلى مجوكتو هل تساستا أنت كعرف ماذا سو مش أنا كنا ولا نساء مايا أنا إنا ذين دوم مرة مايا مايا هدين وكنا ولا نساء أوكي وهاي هي وهم هتصنت هاي فرحي فرح فرحي ماما هاي معك في عند هنا هاي هاد سئيت هنا مي في عند هنا هاي معان هاي أنا قا في أنا أنت ليه فلقوش هاد العتام اللي من أت أيا أونك شنا هاي معاني الحمد لله إله هو ضيع ما هاد سكلا الحمد لله هاي أنا قبل كي وقت عالي ما إيه إمال هادنا أش خدك شو تكلم مكلم إيه إمال هن الحمد لله قبل دي هاد مالكو حنا سملا ميان مال محنون وشو رنت إيش هي قبل دي ذي مي هاي أنا مال محنون وشو في عنا لك شو بحيت ليلة كبلا يا إيه ليلة نيا واي قبل دي ليلة وحوايت إيه تل أتوق لي إيه على شيء أنت يا جوك تاوق برينا أنت هاي قرق ما يكون حجر تاوق رح بري سانا ها هاي دم لو إسكت عذا سانا كله وإسكت نسك عادي بنت ما بنت واتنا إيه تل ليلة أكو شيء جاي أي أذية مرو نبيل سديتها هنا ما في عنا إلا نلبدينه واستغنين مياه مايه
shaqada ayaan ka raadi lama kulmid kartaa ladhaha sisterteed markuu guriga ayaan soo aaday sheekadaana iskala kulmay marka intaas le waa bas waaba ilaahay mahadiis gabadheen haddii aad noo badbaadis waqti fiican ayaad meel ugu soo baxday gabadheen nabiila mala socotaa leyla dhibkay gabadheen u kusoo badbaadis waan ogahay waa mahadsanta abaayo maaqayn abaalkaaga waxaan ku gudo mahadsanid aniga isma lahayn maal maalmaha kamid ayaad abaalkeeda u gudaysaa run ahaantii aniga abaalkaaga amba ma gudi karo seerabtaan anigu waaba idinku wareeray run ahaantii nabiil hadda ka hore ayay gabadheedii rabtay inay badbaadiso intaysa dhiman lacagta qalinka ayayga dhiibtay ilan horaad isku taqaaneen adii nabiila maya hore iskumaan aqoon ee way iga naxday facalqeeraya ii sameynaysa oo waxay isleheed gabadheeda u badbaaday anigana isma lahayn maal maalmaha kamida ayaad nabiil abaalkeeda u gudi doontaa ood gabadheeda badbaadin doontaa laakiin nabiil arrintan imaada sheegin maxay igaga qaraysay fursadan kugu sheeg ayaa waaye leyla maadaama gabadheena aada badbaadisay u malayn maayo nabiila shirkadeeda inaad shaqo ka weynaysid laazima aad ka helaysaa shaqo hadda waqti shaqo looma joogo ilaahay farax noo badbaaday alxamdulilah intaas ayaan leeyahay aniga hadaba waa ilmo kala keen aan wada kibrina gedigoodaba majiido maa kuusoo sheegtayn arintan see ku dhixi kartaa anigu maba sheeginba inay ka naxdaan ka baqo hooyo see kaa noqota adiga may shariif baa ii sheegay oo markii laguu soo sheegay telefoonka lagugu sheegay shirkadda kula jooga intaa un weeyaan maxaa kugu dhacay shoobax leyla ku balaay leyla uraatuma leyladuna qof kale maa waa gabadheena gabadha badbaadisa waaye aniga ma labtida inaad balatid oo ma halkan bay joogtaa shoobax aan ku shoobalay eedo eedode inanteeda may khalkhashay ina mari ayadaabaan ahay ina mari farax maya gabadheedii ha u geyn way xanuunsan tahay xoogaa nasatee maya ani waa walaale shoobax badeelna ha ku geynay ina mari warkaaga jira see tahay leyla ii waran waan fiicanahay eed rashiida xamid zaara xaaskii soo matid oo see kogaatay inantiid waaban yaabanahay een faraxa ii sheegtay run ahaantii oo darbaba miyaad ka gaarsiisay inantaydii maxaa kaloo qabanahay shaqo kala mahaya jaarid intadoo soxog tiraada ayadee waxay cabtay doonaysaa hay ani waa dhahaa sheeklin haddaba dameeshta haddii ani aashaa noqlo haddaa ma leecli kalo waa gabar fiican amba aad baan u jeclahay haa waa gabadhaadoo yaroo kale may hooyadeedba saasoo kale ayaan u jeclahay inantan labadoodaba allah kuu daayo run ahaantii farax oo keliya imaa badbaadin nafsadaydaba waa badbaadisay inantayda run ahaantii waxaan doonayaa inaan ku siiyo abaalmarin yar hanayga diidin oon ku barayayaa inantaydoo kalaa tahay hoo hooyo intan ayaa nasiib kuu siinayaa oo masaasoo dhanee duruuf lacageed iga muuqataa eedo ii sheeg may inantaydii saahaygu oran waan ku baryaa saan kuugu abaal celiyo ayaan laahay inaan ku abaal gudoon baan doonayaa mahadsantahay ku idhaahday waxay ugu filan kulanka aan kula kulmay oo keliya eedo run ahaantii inan fiican oo qalbi fiican baa tahay mar allahay markaan ku arkay ayuu qalbigayga ku qaabilay eed rashiida anigaba sidoo kale qalbigayga wuxuu ii sheegaa mar hore inaan kulanay inay fiicnayd ani adiga kuma fasaxi doono ilaa taleefanadeedoo dhan aan ku siiyo si aad ii soo wacdo hadda kadib ma fahantay waayahay eedda macaan adiga ku riyoonaya sidaas kuu waashay haddii kusoo hor istaagto see ugu dulqaadanay ii sheeg hay nabiil ma soo jeedana see camal sigaar cabo sidee waa markii ugu horreysa adoo sigaar cabay aan arko
waa iska afuufa oo keliya. Hadda caburunta anaga noo imowno idinka anaga io farax iyo leylo weyno maslada joogteen ha miiska cashada oo asla wada casheen weliba gabadheeda ay ugu qasabtay oo hadda ma casheeseenbo alxamdulilah waa casheen laakiin adiga intaas ku caburinayna kan gabadha u sheekay idinka ma sheekaysteen maxayse kuu sheegtay max kalma u sheegin macnaha gabadheena badbaadiska badbaadisan ugu mahad celinaya intaas lewa dhakhtarka muxuu yiri ma qabriga ku socon kartaa maxaa dhaqsi maa hor ka dhibsanaysa kaa noqota hadda leba soo gasho guriga maya ma dhibsano laakiin qof aan si fiican aniga aqoon ma raba inay ila joogto dhakhtarka 3-2 maalmood uu yiri laakiin adigana sabartida haboon maxaa yeele gabadheena inoo badbaadisa xisaabtaas ku dar ha waa runta gabadheena ayay badbaadisa middeeda kale adiga inaa shaqo siisa waa loo baahan yahay qoftan waa shaqo raadis gabadheena waa inoo badbaadisa xitaa hadda shirkada aad meel ugu weyso meel yar xitaa madaxa u geliya qof aqli badan noocaan oo kaleeta lama helo beri inay ku anfacda macquula adiga markaa ku dheheno qoftaan qof qaali ah waa agteena qaaliya ka tahay amarkaaga jiro waa mahadsantaa gaariso hay qalboron yaakhi maanta waa iga cadda wax la ii sameey baahi ma ahna nafan taagana naf hi baby waa ku diyaarnay ogtaan gambaleela yeeroy kow dheh marti maa sugaysa yaan sugi lahaane labadaa mitiraa maxbuusiiga dhigtay aniga intee aadayaa sii imaanayeena baakada siyaarkii jinsiirka intii yaalle monay dhegeyso macaanay dhegeyso fiiri mona ani macasi ma gelin guur xalaalaan galay kaasna waxa igu kalifay adigaan jacaylkaa waaye meel kale ka raasa jacayltaan isdhaha jacaylkiina ma helin adigana waa kana hadda waa iga togaysa waa ku barya iska kaa caafi ilaahay ka cabso waa ku barya muna aniga laantaada ma noolaan karo ilaahay ka cabso waa ku barya haddaa rabtid xitaa ballan waxaa kaa qaadaa inaa hortaada ku dalaaqnaagta waa iska furaa ballan waay maaga dheeraan wax aa sheegoysa dhan aniga waxba igama quseeyaan maanta dhan daldalaysidna wax igama gelin aniga xor ayaa tahay mid ayaa iquseyso ta iquseysana waa warqadayda oo keliya muusigaaga aad ayuu macaan badnaa haddaan ku dhahkoor meeshaan ku bartay iyo meeshaan ka keen maaqaan run ahaantii abbaay hadalkaa hadalka badan uu kaa dhegaysa lahaa balse waan dahay shaqo ayaan u socdaa gurigana gurigaaga waa macaanteediye saa doonta ugu raaxayso run ahaanti waxaan dareemaa inaadan dhibo culays badan idi saare maya wax culaysaana saarta ma laho waxaama iloobi lahaa badbaada gabadhida soo badbaadisa gabar wanaagsan ayaa tahay abaalkaaga ma gudi anigaba ma iloobi karo waa gabadheeda qalinkeeda ayaa garabiga siisay adiga adi wili wax aamisataan lacagtaan soo dhiibaya haa maalinkan ku arkay waxaan xaqiiqsaday inaad adiga tahay qalbigayga been iima sheegaayo
qalbigaaga muxuu ku dhahayna maalinkan ku arkay ayaaban ku jeclaaday waxaan is dhahay gabadhan mar hore ayaa istaqaaneen waayahay maca salaama aniga shaqayan sii aadi lahaa macaantiidii nabadeey okay maca salaama waa ku salaam mar nabiila waa kaa qaada cali hala waxay ii sheegtay inaad ii baahan tahay wax dar ma jira haya shirkadan wax boose ma ka banaana waa la socotaa anaga shirkadan inay shaqaale ku badan yihiinba seeba ha laakiin gabar ayaan u rabaa aniga shaqo maxay taqaanaa ida dugsi sare waa dhammaystay kombuyuutarkana si wanaagsan oo taqaanaa gabadhaas ma intaas oo keliya ee maxay rabtay ii sheegtay wax walba ogaatida may daacadda iyo amaanadii aan ka hadlayno anaa taas ka aho waa gabar aad u wanaagsan gabar fiican aqli badan waa sidii lo muqad sifican utaqaanaya sifican utaqaanaa lamay kaa tahay weliba si wanaagsan ayaan u aqaanaa ma kula tahay inay shaqadeena fahmi doonto ha waa gabar aqli badan saacada waxbarashadeeda wada lahayd shahaado PhD ayay qaadan lahayd amba professor jaamacad ayay noqon lahayd wax meel kale meeg soo shaqaysaa shirkada iyo xas ha waxay maamul ka soo noqotay cafeteria ha ka war hadaa u dhiibna cafeteria shirkada markay kula tahay laakiin adeer ibraahinna adeer ibraahin waa duqowi mid kale hooyadiisa xanuunsan tuulada ayaan iska aadan rabaa lahay isaga saas uu damac sanaaba waaye haddee saasay tahay 10,000 oo gini u dhiib magdhow ah waaye gabadh aad nooshigiis goorma imaanayso shaqtigiisa marka og badnaan 2 ama 3 maalmood asalaamu calaykum wacalaykum asalaam abukaad baasim haye xafiiskayga maxaa ka soo dantaa kii sheeg mana waxay ogaatay inaan kala guursado ya hawaar qabe mana kala guursatana warkaas hadda looma joogo naagtan furina dalbanaysa inaga maslaxadeena rabaa ya salaam oo waxaad igu rabtaa miyaa inaan dhaho iska sabar inta sharafteeda karaamadeeda aad ku tumato wiilba dhulka aad la gashay aniga diyaar waxaan qofta kale inaan furo important waxay qoftaa maslaxadeeda haddaba i dhageyso dhib waxaa iigu filta 7 sano ka hor gabadhaas qaladkii aan ka galay waayo adiga ayaan kuu qalqaaliyay aniga saaqiina waxba ay gelin hadalkayga si fiican u dhageyso aniga adiga waxaanaa dad shuraakaa ma fahanta hadalkayga hal doonaan wada saarannaa doontaas ogow haddee quusto labadeenaba inaan badbaadeyn oo aan la quusayno baab shaasha raashinka qabaab rabaaye waa ay kan gabadheeda diyaaranaa بسم الله الرحمن الرحيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم فيري سيد مالنتي قلت اما ليلى كوري رسين راشين كاريسو قفتان وحنو سنتا فديس ليلى سودو وادو ما تسلت ابا راشين كان حالتا انا يعون اعلان جعلوش جيل بابا ومعايا هي راشين كان ما انت ما كرس ما يا انك بروبيل اسدهاي مركان بروبيل معنا واو الى فعناده بي مجدد بي عاديه والله ما حنا نشوف واش انا معايا مو مالين راشين كان كاغ انه يا ما سوق كسو قد اي شيخ بل ملي حرنت مي شيكتي مرح لك رين جرت اديك راشين كان زائد ومعايا هي مدن انا سان كو شيخ لو انا كريا قايو اساس ميا راشين ولقيت سان وكرنين اوه غودي هل مر اني اسيا برافو هذا هو معي راشين كان وكشك السنة قفك كريه يا سلام بانين إلا نستيت لو دور مالين محا سعود قولي إيشيك رهانتي جيفك آذا أقول دالنا لي مالين هل سونا قويدينا لكن سرنا إيجا جواب يا واي ها إيشيك راشين كأديك كري سوما يا ايه ربا وانسكت دينا سنة قفا عديك هاي نوصر راشيك اسكرين ina ka sha umaleenaya alhamdu lillah wa kale runtii raashikari si aad u leeyahay samareena qof shaqiiqanaata ha shaqiiqan waan hay laakiin qof nasiib xun ayaan haaniga maxaa nasiibkan ku dhacay saana qurux badan taabe runtii hadan shaqiiqada kaaga sheekey afi gacanta isku ka dhagay aad garan ahaantii halo haye farxa fiicanta hooyo waa ku xiisa aniga abaa muxuu taleefanka iga qabo waayena beertu fadhiyaa ah taleefanka gudaha ugu soo tagay oo muxuu iga qabo waayena taleefanka iyo la fadhiyaana ii sheeg bal waayaha macaanteediyey
I love you. Wallahi ma qana waxaan ku dhaho waxaan la yabanay sida intaan odan nolosha aad u soo dulqaadatay ama aad u soo sabartay aniga ma qansan u dulqaadanay wallahi marka soo naxda kadib meherin miyaad ku taqaano ama baad ku raadinayso oo ehelkaaga runaanta saanu raadinay waan ku daalamanaan helin waan way wax raadsanay aniga waxba la sasadin waxa laga yabay ehelkaada inay kaawl u leeyahay ama ay ku raadinayaan maanta oo ma intaanu sana iraadinaysa ehelin aniga runta wallahi waa wax la yaabay wax la yaabo way tahay runaanta reerkiga haddii hadda ehelan xataa waxaa ma taraysa waay hadda qof kale ayaaban ahay aniga islamana qabsan karno hay gacriso ahow dhaqsadi maadae waa la yaab waa markii ugu horreysay oo aad gurigan dhaqso ku imaado haa waa runta waayo guriga ayaa marti ii joogtaa marka maanan jeclaysa martida inaan cilleeyo saas ayaa igu kaliftana ciyo imaada aniga ilan waa gabar aad u wanaagsan waa ku salaami kaabe waa kaa qaada war yaqiin aan ku haya leyla xali guriga waxay barda oo nabiila guriga nabiila barda sida shal casir ku gasho weliba xaggay barda ma hubta hadalkan ila lagu kalsoon yahay warkaas ka keena ani ila lagu kalsoon yahay maa gabadha shaqaalaha konton degni u tuuray warka dhan idaan ka helay amay ku aragtay sidii markii hore oo kale ama lagu arkay ha baqin kaabe say markii hore ii daba gashay ayan markaan u daba galay anigana mna ay leedahay maysa saaran shit waa umaleynaa nabiila markaan xafiiska ugu tagaa inay wax walba iga qarinayso laakiin ayada xaaladda ay shali guriga ku gashay mid lagu burin karo yaa khafiir shaqaa siinan dhe guriga ii geysatay adiga gabadhaas maxaa kugu diray laakiin mudane maxaa ku nacdayna adiga maxaa ku nacda kuleeyahay shit shit gabadhaas ana ima muuqas wax ay ka hadlaysana war adi maxaa kaa garay ii sheeg shaqadan shaqadan miya or shaqadan raaco hay mudan raallaho braw farax xajibin eedo xaarun ahaanti maqalkaaga aad adiga u fiican yahay ani falahayga ku tumay dhegahayga ma ku tumin may gabadhida haddaada maqal lahayn ma adaa tumi lahaa ii sheeg laazim waa inaad bartaa taangada sida loo tumo waa inaad bartaa adiga waaye ani miba lahay taangada shay loo tumo farax macanta ani maa mararba kula jooga ade dhib ma lahoy anigaa la hadlaya waxaad ahaa eedale ee baleesho farxa hooyo hoy macaane hooyo xilligaad seexa laad nusaac ayaad ku darsatay ciyow seexo hooyo laakiin ani hal heesha ii dhiman war hal iyo laba waxaad sheegaysa dhan kuma jiro seexa seexa ayaan ku dhahay ma fahanta warkeyga waa inaa ciyow seexdaa si ciyo u kacdo hooyo farux seexo inta dhiman beriyaan dhammaystiranayna okay hooyo maxaan good night mami good night leyla leyla bis maa dhaheena ha hooyo maxaan aniin shaaxibaana ashxaabaana hay leyla shax maaho ha gabadheedi saas waaye waaya jaw leylo inaan kula hadlo ayaan rabaa maxaan ka qabtaana shaqadii aad rabta ayaan kuu soo helay waa ogaanaa meel la iga tageen adiga waxaan rajaynaa laakiin inay ku cajiibin doonto waxaad adiga ii keento dhan ayaa cajab gelinaya run ahaanti waxaan rabaa baarka ku taala shirkadda adir ibraahim adiga la wareegtid waan ogahay inay munaasibkaaga aheen laakiin waa shaqada keliya oo hadda bannaan aad ayaan uga xumahay macaanteeda dhib male waa ku qanacsanahay ayaab laakiin saa maqla aniga kafeteria maamulkeed waayo shaqadan shaqadaas ay kuu dhaantay wallaahi run ahaantii anigaba kaasba waiter oo keliya ayaan ka ahaa hadda ninka iska lahaa ima baahna asaga ayaa ka shaqaysta hadeertan shaqo nooc walbay noqotana waa shaqo waxba isma dhaanta abay macantaasaan kuu sheegaa waa sax waxba hawalwali laakiin fursadda ugu horeysaan arko ayaa mid ka fiican ku raadin doonaa insha allah waa mahadsan tahay abay ilaahay gacmaha kaama gooyo waa mahadsan tahay adar muqla saa maal isku galaane ninkaa iisa dirsa dabaaluba ahaabee gacanta lugta bashu iga siin lahaa wallahi lugta cadaan jinsi ahaan lahaa haduuba ilahay ku badbaaday alxamdulilah laakiin adi labada maalin lati aada igu lulisid shaqadi ma imaanays guriga ma joogta telefoonkaba qabanaysid meel lagaa la soo xariira male walwala igu dishaa naga dhanba duruufta isaamixuu si inaan telefoon qabto
duruufta sheegis maxay tahay ma idina sirdoonka lagu daba jira maxaa sirdoon laguma daba jiraan laakiin in aanan la ogaadan ka baqaaya oo la idaba gala aniga kurba kenta ahe kurba kenta waxbaha walwalna adeer booliska waxma ogaan mana ogaan doonaan hadeerta sheekada boolis may gaartaa dana haha gabadhooday ka naxay ku qasbayn inay gudbiyaan waxaan ka baqaa intaas le maha aleh maxaa adeer garabka isii simaa ka xuntahay adiga gabadhayda saas kamaba anaad ogtahay mar walba inaan garabkaada ahay adeer arrin yara oo kaloo dhib badanaa rabaa inaan kuu sheegto haniga wax maan baryaan waxaan rabaa inaad ii soo dhowaan oo la isku kaaya arkinooda aan dhan ii imaan waayse kaaga warhelaale midda kale shaqada sumusuu noqonaysa maxaa lacayna may may adeer nabiile shirkadeeda ayaan rabaa inaan u shaqo tago oon ka war doono meeshaas leyla saalna maxay ahayd ishag bal maxaa dhacay kuma qancin miya yaa saddex maalinla joogta waxna badal ma habaysana laba beri oo keliyan joogay maalinka jimcana fasax oo kaala adribila ina gaajin ugu dili jiray saan mardataaba saas maaha abo ee wixii cusub caalamkaa jecel aniga haddaan gurigana jooga xataa cuntuna caalmaba cuni lahayn baaba yaabana habe waxaan la badal ahaa okay haddii saas tahay keli io beeran kuu samaynaa iskandari alaabta lagu sameeya ibel a adi wax kale kuma talgeliya miskiinka maqaaxida banaan ku leh waxaa rata inaad shiidaysid wax kale midmacsanid maskiinka banaanka maqaaxida ku leh haddee saas tahay naftarkiisa loo berka bacda intuu ka cunaaya ka waran sanad waxaa liyaha taas isweydiima mala waa mahadsan tahay aad iyo aad adduunyadan soo wax lala yaaba maaha adeer adigoo hantiyada intaanoo sano haystay oon agoonnimo iyo kuleej aan ku soo koray maalinka xaqiga faraha iga saar laheyd ayaa naag islaamed faraha ka saartay weliba adigoon aqoonsanin qofka ay tahay iyada xaqiiqda adigoon ogaan adeer waad dhimatay waxol bay ahaataba cafisayaad iga tahay adeer macaan aniga maxaa la taagantahay si sanabkii oo kale kheer ma jiro madan shaah ayaan kuu keenayay maxaa waxa shaah garab yaala enkeeg waaye yaani makaa dalbanina bis waxaan isiri u gee bal ha dhadhamiya hadduu cajab geliyo saas deetaa dhadhaminaa beelwaa wallaahi caafimaad ku cun hay hoy shariif inankayga sidee tahay hooy fiicanaa hooy macan oo waa inanteyda leyla seetaa marwo rashiida inanteyda waan ku faraxsanahay maadaamaan maanta ku arkay weli waxaan ku farxay maadaamaad shaqada aad ka shaqaynaysa shirkadda nabiile aan la hadlay waan fahmay ma ogtahay markiiba in aad nabiile la hadashay hadal kalena ma ahayne waxaan idhi nabiile inanta hadday kaa tagto waad ka shalaayi doontaa waa mahadsantahay eedo macaan idhegaysa shirkadda nabiile ma sidii dowladdoo kalaa shaqo kale miyaa lagu ogolaanaya inaad ka shaqayso eeda shaqo kale ma ii haysaa yacni haddaad iga ogolaanaysid waxaan doonayaa isbuucii laba goor inaad aqalka iga saacido waa haddaad iga ogolaanaysid inanteydii waxaa laga yaabaa inaad dhibsatay isaacidka waxaan doonayaa inaad inoqoto house keeper sida aflaanta maraykanka aan ka arkoo kale taasaan doonayaa inanteydii wax kale maaha eeda dhib ma leh haddii aan noqonay xataa shaqaalaha sida mustalaadka carabta laga fiirsado haye mahadsanid haddaba waxaad ii sheegtaa isbuucii xilligaad fasax leedahay isoo qaraac waayahay eedo mahadsanid baay aha hoy macan filinka aad kaliga kuushid intoo ka daaraya ii sheeg ba aan raadiyay aad qoftaad jidka aragtidba shaqaale ii noqonay iisoo xaroo maa dhehe waa maxay shaleemadan iyo hadalladan waaweyn waxaad ku hadlaysid war inantani gabadhii nabiiley soo badbaadisay waana inan fiican run ahaanti waan doortay ilamana ahaa qof iyada ka fiican inuu aqalkayga soo geli lahaa waa runta hoy qoftaan shaqaal mabuu ekaba soomaadan maqlayn house kiber baan kaa dhigayaa haddaan u gargaarina ilaahay wuu noo gargaaraya inankayga beenta maaha hey nabiila maadu soma may inankayga adiga ayaan kuu imid waayo aqalkii janison kugu helo mar walba mashquul ayaa tahay waa ii sheegi kartaa shosho saaxiibkeyo dhegayso walaashaa nabiile qalbada ka saari laadahay mar walbana waxay daba taagan tahay nabiila been ma aha hooyo taas maxaa yeelay shirkadda nabiile markay ka goosteena faa'iido dhan ugu dambaysa taasi xaaq ma aha inankeegi
وإن إله وحمد النقضاء بنجي العك في عم باو ترى العجنة وهي ستة مركم حيث تكون مشغولة سا هاي بلان وأنا كذا دعنا ولي بأذيك درت هذا سيدا كلنا هذا نص ساعة بنان كل جوها يوجودها كبعد سلسلة على جوسو ده وأمرك اللي بعد بلان أنا ذي ما دم حد كودان تاس وحاسة تلفونات ما غبت سبب تلفون قوم يسنا تريشيت كاور سنة مليزو صح ما وحق بارة أي ذا كما يعني جا ويا مرة رأي يودن بيس سلسلة بنان باو قف كان كاور سنة تاس ما إيه waxaan rabaa inaan ka wareysto leeladan ashaqada nagu siisay hore noon kaga digay ogow waaranta waa diga digtay laakiin aan diid inaan yeelan aniga ayaa haquule xur ayaan ma fahantay ogow kaliya dib ku kuma yeelo joogitaanka leelay joogto shaqadeena wax dhibo ma keenayso ana ku dhaataas weeyo fiicanta magacid haddii leelo ugu waciis waxaan rabaa inaan ku dareensiyo qadad labadeena dib nooga imaanay aniga ma gali dooni ma fahantay warkeegana bi intee ku soo garanay iska mawsaar yar maad ka fiirsay tarintan intee duur ku jirtay silaa caamara ay kan muxuu iska dhaama oo ku qasbanahay joogtaankeeda leey qaatay shirkadan ay gala shaqeyso taasina wax weyn maaha ma faantayna mis weydii sababta shaqada ku weydiisay taayada oo maxaa kale ay weydii leheen waxaan ahay qofka kaliya shaqada siiyay oo garabkana siiyay oo walaasheed ah adiga hor joogta waxaan u maleysay qarowgay ii waalid baas inay ku dhaafayso ma laga yaabo taas maagi ina nasadona aniga in kale laakiin waxaanki ugu horeeyaan sameey gabadhan intii qaladkan ka galay maanta ila intii ku horeysay alla adduunya haday sakurbin waasano kale amrigii waxaan ku dhameystay darbijiif aniga waxaan qulahaa inaan gurigan ku noolaado maalinka uu horeysan lagu soo gelin waxaan ku soo galay aniga oo shaqaalo أنا حلكي قوي ما ضاح وما وضع ما أنا يا حناك بضم ما أظن حقي قرن ما أنا حساب تمي ما أظن حقي قرن ما أنا حساب تمي هذا حجي جمل ما أنا حفا سي حذر الرجعيلك الحكي سوي ما انا حد ربا حال كي ما قبر يا هي تربيت تلسي حذر الرجعيلك الحكي سوي صوح وانا